Sheekh Maxamed Saaweer Saaweer imaamka masjidka hudeey magaalada Borama maanta khudbadii salaadii jimcaha waxa uu ku soo qaatay muranka dhulka ee bulshada ku sii faafaya iyo saameynta uu ku yeelanayo waxana ugu horeyn mas'uuliyadda arrimaha dhulka isku murugsan oo dusha u saaray dawladda hoose waxana uu yidhi fitmada ummadeena haysta ummadeena waxa haysta bulshadeena halkan ku noolahay horta dhul bayna haysta dhul dhul waxa la dhaa war ma waxaad aragtay ummadan dulmigu halku ka gaaray ummadu waxaad arkaysaa ma waxaad arkaysaa jago la leeyahay 10 qof sharci loogu sameeyo dawladda hoose weey moqta war bal aqliga u fiirsada sida loo kala bix qofka waa in leeyda war hebel ba ka soo horiyo tan sharci bay leedahay ilaa guriyaha wala degay Soomaa guriga la degay yahay qof kale miya la siin karaya jagada qof la siiyay qof kale in loo sharciyo waa xaaran sharcigeena war ma waxaad aragtay dhul imika kiisas bilaabay ba jira 2002 kiisas aan maxkamada ugu yimiday oo wali imika socda ba jira 8 sanadood 18 sanadood 18 sanadood tod intaas oo dhan dad lagu jira kuwii ma calfanin ama dhaxal noqoto ama dhul noqoto 20 ka sanadood bay dacwadi taala dhul oo la noqonaya oo la tagaya khiyaamo la sameynaya qabiil baad dabada la gelinaya ma hayn intan oo kaliya balse sheekha oo hadalka si wata ayaa ganacsatada ku dhaliilay iibsiga dhulka waxana warintaasi ku tilmaamay mushkilad kale oo maanta bulshada haysata waxana uu yiri waxa dhacday waxa xitaa dhulka inagu qaaliyay dhibaatada in haysata dhulka waxa inagu qaaliyay waa nimanka ganacsatada oo ayuuna dhibaato kala lacagtii bangiyada la dhiginayo dhamaanta dhul baa la geliyay ninka miskiinki maanta hadduu jago u baahdo ma iibsan kariyo Soomaa wallahi ma iibsan kariyo miskiinku waayo ganacsatadii oo dhan lacagtoodu waxay galay dhul bay geliyeen waasay bari u qaaliyowdo umada loo balbalo looga iibiyo beera la iibinaya ninka miskiinki bari muxuu iibsanaya balinka miskiina magaalada Ilaahay wax siiya dhowr kun helaaye meel uu dagu u baahiyo Soomaa halku ka iibsanaya marka ma helayo war ganacsatadu Ilaahay ka baqan nimanka ganacsatadu Ilaahay ka baqa lacagta umada ku qaaliyeenaysan dhulka la iibsanayo buuraha la gamidayo dhulka la gadayo waxa soo dhan ganacsataal xoolo ugu wada gelisay halka ilaa xadka waa laga dhaadhac wala geliyay buuraha iyo wada wada iibsaday waa niman ganacsatada xoolo gelinay waa ilaahayna ka baqa lacagtu si kale hawo shaqeyso oo dadka meel geliyo oo dad baa la meel geliya dadka meel geliya inta dhulka gelinaysan xoolaha lacagta gelinaysan dad badan oo shaqo u baahan ba jira Soomaa oo in la meel geliyo u baahan warshada loo baahan yahay horumar baa loo baahan yahay dad waxa loo baahan yahay la abuuro ganacsi soo kaca loo baahan yahay laakiin kishin heelaba hadduu jago geliyo barinka miskiinka halku jago helaya Sheekh Saaweer oo hadalka si wata isla markaana tilmaamaya meesha ay mushkiladaha dhulku bulshada gaarsiiyeen ayaa waxa kale uu hoosta ka xariiqay beerihi baadiha jogaba isku wada durkeen nabiguna wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam qofka bedela xuduuda dhulka ninka bedela allah dhacdala buu dhimo ogta ninka xuduuda bedela ilaa dhulku xuduud buu kala leeyahay beeruhu xuduud bay leeyihiin eelashu xuduud bay kala leeyihiin jagooyinka xuduud bay kala leeyihiin wax walba xuduud baa jirta yacna waxay ni dhexiyo qofka baa jira calaamado lagu garta baa jira allah nacdala buu ninka bedela buu xuduuda dhulka ugu dambeyn ayaa sheekhu waxa uu soo laabtay tala guud waxana isagoo guud ahaan umada la talinaya uu tilmaamay dhulka ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala dhulka ilaahay baa la soo maa cidduu inuu dhaxalsiiya waa dhulkaasi waa fidmo socotee nin walowba jagadaada war inta ka had gudbin hadaa taa ka dhaafto ogow qiyaamaha in lagu oranayo todobada dhulka dhulka muxuu haqaad lagu oran doono war inta nool yahay waxan saxno bari marka la dhinto wax lama saxi karo inta la nool yahay wax la saxa intaas la toobad keena ninkii dulmi hayso iska celi inta dhiman bal iska celiya toobada waxa kamida inaad radul madalim dulmiga iska celiya war waxan adalahay iga hooba leeda arala toobad keeno adduunyada waa laga tagayaa cimrigeenu gaaban yahay ilaahay hanu toobad keeno ilaahayna hayna waafajin saxaqa dambigeena ilaahay adhaaf abdalla ali yusuf on cable tv borama adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida